الرحمن الرحيم كلن توه عنه ونسن داوا ديال هل كانوا حول الشدة تيفي كسو دوادها وركي قدن بعالم كي وربحين هذا حساس سيقدنا غبرتين قضب هذا حساب بذن ساحب يلي ميكيدا ناندين هينانا وحكامي ده ماسر يسو دانو دل بضي دح دحادين سو اللوسو أفجر قلاف كو بيغن نيل غورمالا بوحين يها وبيغن نيل سدو كلاو حينو ايجي دونا جيلو او شيغي سو بياب له او كو قصبت انو اسشرحو مركي شناد تركيغا او حوغ دالك كووري جي حريع ايدن او udhisay dalka Soomaaliya sanadka Mareykanka oo ansixiye dhaqaale lagu caawinayo shacabka dalkaasi iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa muxuu yahay barnaamijka guntigiijiska qodobadan ay kuba kala yahay saaxiibeyl hadoo eebe weyn raali ka noqday eegi doonaa daawashadiina wacan waad ku mahadsantay saaxiibeyl laynu ku bilaawno Masar iyo Sudan ayaa dalbaday dhaxdhaxaadin si loo soo afjiro khilaaf koobiga Niil dalalka Masar iyo Sudan ayaa mar kale ku baaqay dhaxdhaxaadan caalami ah si loo soo afjiro muran muddo soo jiitamaya oo ku saabsan dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ee Webiga Niil oo labada dalba ay ka cabsi qabaan inuu saameyn ku yeesho biyahooda baaqan ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Masar Cabdul Fattah al-Sisi uu booqanayo Sudan markii ugu horeysay tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar al-Bashir waxay sheegeen inay ahayd in heshiis la gaaro ka hor inta aysan Itoobiya bilaabin marxaladda xigta ee buuxinta biyo-xireenka bisha Julay ee sanadkan balse xukuumadda Addis Ababa ma rabto dhexdhexaadiyaal dheeri ah khilaafkana waxa uu u muuqdaa mid sii cakirmaya xaaladda gobolka oo la daala dhacaya colaado iyo xasilooni darro Cabdul Fattah al-Sisi wuxuu kulamo gooni gooni ah la qaatay hoggaamiyeyaasha rayidka iyo militariga ee Sudan isaga oo kala hadlay in mowqif mideysan ay ka yeeshaan arrinta biyo-xireenka Masar iyo Sudan waxay ku baaqeen wareeg cusub oo wadahadal ah iyada oo la ballaariyay koox dhexdhexaadina oo ay ku jiraan saraakiil ka socota Midowga Afrika, Mareykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay goorma ayaa la buuxinayaa biyo-xireenka muran ku saabsan arrinta biyo-xireenka ayaa soo socday ku dhawaad 10 sano iyada oo qodobadii la isku hayay heshiis laga gaarin inta badanna ay qodobada ku doodayso Masar sabab u ahaayeen in heshiis la gaari waayo su'aasha taagan ee wali jawaabtu u baahan waa xilliga biyo-xireenka la buuxinayo iyo xaddiga biyaha la sii deynayo wadahadallo marar badan dhexmaray kooxaha farsamada ee dalalka Masar Itoobiya iyo Sudan ayaa arrimihii la isku hayay heshiiska madambeysa ka soo saarin Itoobiya waxay sheegtay inay bisha Julay ee soo socota ee sanadka 2022 ay bilaabayso buuxinta biyo-xireenka taasoo hadda ay ka dhiidhiyeen dalalka Sudan iyo Masar dhinaca Itoobiya dhismaha biyo-xireenka iyo buuxinta biyaha uma aha laba arrimood oo si kala duwan loo sameynayo ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha wadaxaajoodka u qaabilsan Itoobiya Zerban Abeb oo BBC-da u waramay masaaridu waxay isku dayayaan inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan arrinta isku duwan ayuu sii raaciyay hadalkiisa wuxuu intaasi ku daray mabaadi'dii aasaasiga ee 2015-kii lagu heshiiyay ay Itoobiya u ogolaanayaan inay howlaheeda sii wadato balse Masar sidaasi waxuma aragto bayaan ay hore u soo saartay wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in wadahadallada biyo-xireenka ku saabsan ee horey u soo socday ay ku salaysnaayeen in biyo-xireenka Itoobiya ay dhisanayso loo maareeyo si aan saameyn u geysanayn wadamada kale ee uu webiga sii maro ee Sudan iyo Masar iyo in sidoo kale Itoobiya looga baahan yahay inta arrinta webiga heshiiska madambeysa laga gaarayo inaysan bilaabin buuxinta biyo-xireenka ay dhisanayso heshiisyadii xilligii gumaysiga buuxinta biyaha iyo howlihiisa iyadoo aan heshiis waara laga gaarin muranka dalalka u dhexeeya ama ahan suuragal waxaa taasi looga hortagayaa saameynta uu u geysanayo wadamada webiga uu sii maro iyada oo cabsi aad u weyn laga muujiyay gobolka iyo amnigiisa oo markii horeba aan caga adag ku taagneen oo ay colaad iyo dhibaato horleh ka abuurto ayuu yiri Master Shokri. Itoobiya waxay dhankeeda ka sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadahadallo ay hoggaaminayaan Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay balse waxay Masar ku eedeysay inay ku adkeysanayso taariikhda xuquuqiga ee ay isa siinayso iyo xaaladda hadda taagan xuquuqda ay Masar isa siinayso ayaa waxa ay salka ku hayaan gumaystihii Britain oo 1992-kii uu aqoonsaday Masar
مصر دبيعي أهان إيو تاريخ أهان إن مصر حقو ليدهي بيها وبيغ نيل وحوسيدو كلا مصر حقو سينا يا إني ليدهي أوودي كوري ساكتو مشروع كستو وبيغ نيل اللقديسو كوني ساقال بقل ساقالي كونتن كينا dalalka Masar iyo Suudaan waxay saxeen heshiis ay labada wadan ku qaybsanayaan qeyraha toobiga Niil iyadoo heshiiskoodaasi uu dhigayo in Masar ay yeelanayso xuquuqda ugu badan ee ka faa'iideysiga toobiga Niil balse heshiiska ay labada dal wada galeen lagu ma xusin sagaalka dal ee toobiga Niil maro oo ay Itoobiya ka mid tahay geela ayaa sheegay sabab yaab leh oo ku qasabtay inuu is sharaxo marshanaada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo oo dhawaan ku dhawaaqay inuu mar kale isku sharaxay xilka madaxtinimada doorashada bisha soo socota dalkaasi ka dhici doonta ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu ka qayb galo tartankii markii shanaahadka dib codsi ugu yimid shacabka Geelo oo wareysi siinayay BBC-da ayaa sheegay in dadkiisa ay ku qasbayaan inuu u tartamo doorashada madaxtinimada dhacaysa 23 bisha Abriil waxaana awooda dalkaasi hayay tan iyo sanadkii 1999-kii waa la igu qasbayaa runta hadii aan sheego dadka ayaa igu qasbaya ayaan tii dhaweed anigoon wali hadlinba ay dadweynuhu gaar ahaan dhalinyaradu ay igu dhaheen joog ha dhaqaaqin markaas ayaan u soo dhigtay inaan markii ugu dambeysay sameeyo tartanka oo aan sii jooga ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha ayaa intaasi ku daray inuu gaboobay shaqada uu hayana ay ku wanaagsan tahay dhalinyaradu inay qabtaan marar hore ayuu madaxweynuhu sheegay inuusan u tartami doonin xilka doorashada bilooyinkii dhowaa waxaa dalka Jabuuti ka dhacayay dibadbaxyo naadir ah oo lagu diidanaa xukunka iyo siyaasadaha dowladdiisa xoogaga ammaanka ayaa lagu eedeeyay in ay is hortaageen dibadbaxyo isbuucyadii la soo dhaafay lagu diidanaa in Geelo uu markii shanaad u tartamo xilka diyaar garowga doorashada waqtiga kama dambeysta ee diiwaangelinta murashaxiinta ayaa ah 10 bisha Maaj oo ku aadan arbacada soo socota balse in badan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada Abriil oo ay ku tilmaameen riwaayad ma jira guddi madax bannaan oo maamula doorashooyinka Jabuuti waxaana howlaha doorashooyinka dusha kala socda wasaaradda arrimaha gudaha mucaaradka ayaa ku eedeeyay madaxweyne Geelle inuu is hor istaagay meel marinta heshiisyo ay mucaaradka iyo dowladda 2014-kii isku afgarteen in lala alkumo guddi madax bannaan oo hawshiisu tahay diyaarinta doorashooyinka madaxweyne Geelle ayaa eedeyntaasi loo soo jeediyay ku gacan seeray wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrimahaasi doorashooyinka ka shaqeysa guddi madax bannaan uu jiray wuuna jiri doonaa heshiiska nidaamkaasi iyaga un ayaa ka baxay mar allaale iyo markay dareemeen in aanay waxay rabaan u suroobeynin ayay durbaan qaateen oo ay meel walba ka qayliyeen doorashada marka la gaaro unbaa la arka sidaasi wax laguma helo ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha Muumin Axmed ayaa sheegay in qaybinta kaararka codbixinta oo bilaabatay 25 Febraayo ay si wanaagsan u socoto siina socon doonto ilaa iyo 8 Abriil. Turkiga ayaa xoogga dalka ku wareejiyay xariiq ciidan oo uu u dhisay dalka Soomaaliya. Turki ayaa xariiq ciidan oo uu isagu dhisay ku wareejiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ku cad war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga Turkiga oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Barnaamijkan oo qayb ka ah dib u qaabaynta ciidanka xoogga gaar ahaan xariyaha waqooyi waxay Turkiga ku wareejiyeen xariiq ciidan oo ay dhiseen kuwii ugu horreeyay oo ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhiga Turkiga. Xiriirka Turkiga iyo dalalka dhaca geeska Afrika ayaa taariikhiyan ah mid adag isagoo xoogaystay markii uu halkaasi booqday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sanadkii 2019-kii taasi oo ka dhigtay hoggaankii ugu horreeyay ee aan Afrika ahayn ee Soomaaliya taga muddo 20 sanadood ah sida lagu qoray warbixinta. Marka laga yimaado iskaashiga ciidan waxaa labada dal ka dhexeeya iskaashiyo dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyada kale ah. Turki ayaa Soomaaliya ka caawisay dhismaha kaabayaal ay ka mid yihiin dugsiyo, isbitaallo
جداد يو حلمدا يو أرضي سوماليات ويسيين ديق وحبراشا سيه اوغو وحبرتان تركيغا اوهري وبلانقاذي ديبو ديسكا قار كميدا حرياها عيدنكا سندكا مريكنكا ياسعي الدقالة لغو عابين يو شعبكا دالكاس أغل كسري دالكا مريكنكا يو عذيي او ميل مريي دقاليه يوغو بدنا مريكنكا او انسحيو لعاكتاسي او لوغا قاشامان يو وحيالا ذكر لا تسامين تعودركا كوفيد سقالي تبن لعاكتان دو غاريسا هال لبيع سقال تريليان او اي تاقيرين كنتون حبنو دو كدرسن أغل كسندكا اي دالكا مريكنكا ايا هاتن لوسي قد بين دونا أغل كوكيل لذا هالكاس ويقونا لافيليو إني أنسعيان لعقاهن كبكا أيا وحاو أولالين يي مدحويناها دالك مريكنك جيو بيدن أصي يشي حزبك جمهوريك أيا عمباري يي أرين كان يقونا الشيقي إن لعقتو إيادو بدن تهي مدد تضباديو دالك مريكنك وحاكتاقن دود اللحرير تطرد لعقتا إيتاي إن لسيو دادك شقوالا أنتا أي دالك مريكنك تاس وحزبك ديمقراط ديقو إيقا دود دا كدب أيو لادين إن لغا ديمو أفر بقلو دولار أو لغا ديغو سدح بقلو دولار تدبات كيبا على قف أبرامش كان لوغو غرغار يودد كشغل آنتا أيال لشيغ إنو سعون دونو إلا يوران تبش سبتمبر أي سند كان اللابا كوني كوبي لباتن برامش كغرغار كيا سيدو كلاو حاكمي دا لعاق دان كوني أفر بقلو دولار أو قف كلاسينو يو مار قرا ديبات دا كدلاتي حنونك كورونا أو جيسا حنونك كورونا أيا وحادال كمريكن كأغودين تي شان بقول لباتن يسدح كون اوقف هالكو يسيدو كلاكو دعاي داد غار يساقالي لباتن مليان شاقالاان تدالك مريكن كايا غارتي لحد ديبيع اللابو بقالكي باداتك كونو لدالكاسي محوية هاي برامجكا قونتي جيجيس برنامج كان لوغو مقعدري قرشاها بدبادادا ايا لعقدن سدح بقولي كونتن بليان او دولار وحالو قونتي دولاد قبلات جيدا ايو دولادا هوسي هالك لعقدن بقولي يسدن بليان لو قونتي iskoolada dalkaas 49 bilyan oo dollar oo ka mid ah barnaamijkan gunti giijiska ayaa waxa sidoo kale wax loogu qaban doonaa baaritaanada iyo cilmi baarista la xiriirta corona halka 42 bilyan lagu qarash gareyn doona bixinta talaalka cudurka lacagdan 1400 dollar ayaa durba la siin doona dadka uu soo galo dhaqaalaha badan barnaamijkan uu meel mariyay aqalka sare ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa ka mid ah lacag deeq ah oo la siin doona ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee uu saameeyay xanuunka COVID-19 talaabadan ayaa loo arkaa inay culays ka qaadayso shacab badan oo Mareykanka oo ay shaqo la'aan ku dhacday kadib markii uu bilowday xanuunka COVID-19 kaasi oo dunida oo dhami saameeyay waataa saaxiibayaal waxaan halkan ku soo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay caalamka ee warbixinada xasaasiga ah ee aad kala socoteen janaalkan xulashada TV la socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina waan wad ku maasantihiin nabadgelyo.